السلام عليكم. tobanka xayawaan ugu qaalisan adduunka waa barnaamijkeena maanta. waxaa jira adduunka dad badan oo jecel xayawaanka waliba si waaliya sidoo kale waxay ku ilaashadaan guryahooda sida wadaogsoona xayawaanada qaar waa kuwa daacada oo naxariis leh kuwaasoo daawashadooda la isku ilowsiyo warwarka xayawaanada qaar way ka duwan yihiin xayawaanada kale waana kuwa ugu qaalisan adduunka oo qiimahooda la diiwaan galiyay sanad kasta milyan ayaa lagu qarash gareeyaa si loo iibsado xayawaanadan haddaba waxaynu eegnaa 10 xayawaan ugu qaalisan adduunka taasoo jeebkeena ka dhigaysa kuwa maran xayawaanada la jecel yahay waxay yeelan doonaan fikrado kala duwan si loo iibsado waxa kaalinta tobnaad ku jira ayga loo yaqaano Chinese Crested Dog haddana af Soomaaliga rabixin kastina noqonaysa bulbule noocan ayga dhuuban waa mid kamid ah xayawaanada ugu qaalisan adduunka dabcan inagu Soomaalihan dad muslimaayeen nahay oo aygu agteena wax qiimo kama leh balse waxaanu ka sheekaynaa waa dadka gaalada ah oo ayga siyaabo kala duwan uga faa'iideysta arinta cajiibka eegani leeyahay waxay tahay wax timaama leh waxay leeyihiin timo yaryar oo ku hararaysan qoobka cagahooda iyo wajigooda maqaarkoodu wuu jilicsan yahay culayskooduna waxa uu ka badan yahay 10 pounds waxa uu ka mid yahay ayaha ugu caasan adduunka kaasoo ku guuleystay kaalinta ayga ugu foolxuma tartankii 2003 ilaa 2005 waxaanu qiimihiisu taagan yahay $5,000 Mareykanka waxa kaalinta sagaalaad ku jira faraska loo yaqaano daanyeerka akhtarka ama green monkey waxa loo qaatay magaca daanyeer balse waa ku qariib ee waa faras ahna mid kamid ah xayawaanada ugu qaalisan caalamka sidoo kale waa xayawaanka ugu qurux badan adduunka waxaana loo adeegsadaa tartanka fardaha waqtigii ugu horeysay tartankana waxa uu orday 8 mayl muddo 9 sekiina qiimihiisu waxa uu dhan yahay $16 bilyan Mareykanka waxa kaalinta sideedaad ku jira libaaxa loo yaqaano white lion cubs ama libaaxa cad waa nooc kaliya oo libaaxya ah oo dhif iyo naadira waana adag tahay in la raadiyo waxaana markii ugu horeysay daah laga qaaday 1930 waxaana leeyahay midabka cad waxaana markii ugu horeysay lagu arkay Timbafati ee Koonfur Afrika indhahoodu waa cadaan ifaya waxaana la sheegaa inay sabab u tahay waxay ka dhaxleen hidasidaha labadooda waalid waxa kaliya arkaa waa dalxiisayaasha Afrikaanka ah ee lacagta leh waxaanu qiimihiisu dhan yahay $140,000 waxa kaalinta toddobaad ku jira ayga loo yaqaano Sir Lancelot Incoul waa xayawaankii ugu horeeyay ee loo isticmaalay nidaamka isku talaalida ama colorinka waxaanu noqday mid kamid ah xayawaanada ugu qaalisan adduunka waxaanu qiimihiisu dhan yahay $150,000 Mareykanka waxa kaalinta lixaad ku jira daanyeerka loo yaqaano Brassis monkey magaca daanyeerkani waxa uu ka yimi nin socdaal ahaa oo Faransiis ah waxaanu eegyahay qaab daanyeer goobay arinta la yaab kale waxa weeye malaha nooc kale oo waa nooc quriyaata ay sababtu tahay waxa uu hibo u leeyahay isqarinta waana adag tahay in la helo inta ugu badan ee noolaan kara waa 30 sano waxaana laga helaa Afrika shaqadoodu waa in ay ilaaliyaan qoyska iyo kooxaha kale ku nool keynta waxa uu qiimihiisu taagan yahay $7,000 ilaa $10,000 waxa kaalinta shanaad ku jira sac loo yaqaano Mrs Mizi sacani waa nooc midabkoodu isku jiro cadaan iyo madowga waxaanu soo saaraa in ka badan 100% celceliska caanaha saca kale soo saaro yaani wuxuu soo saaraa labalaabka caanaha ay soo saaraan socooyin kale aan la nooc ahayn waana saca adduunka ugu qaalisan waxaanu ku guuleystay tartankii noocyada sacaha sida tartankii Grand Champion qiimihiisu waxa uu taagan yahay $1,200,000 waxa kaalinta afraad ku jira ayga loo yaqaano Type 10 Mastiff aygani waa ayga weyn caalamka waxaanu eegyahay libaax waxaana sidoo kale loo tixgeliyaa sida astaanta qoyska qaniga waxaanu leeyahay midabo badan sida bunni cadaan iyo casaan iyo madow waxaana loo adeegsadaa inay guryaha ilaaliyaan waxaana loo tababaraa inay ilaaliyaan xoolaha iyo goobaha shayga la yaab kale ay leeyihiin ayaa waxay tahay waxay difaacaan nafahooda waxay awoodaan inay ku dagaalamaan cidiyaha waxaanu qiimihiisu taagan yahay $520,000 waxa kaalinta saddexaad ku jira ayga loo yaqaano sheepdog ama haddaynu erebixisina noqonaysa ay lixeed noocan aygahay waxa uu leeyahay awood iyo saameyn waxaanu eegyahay lax waxaana badanaa laga helaa Ingiriiska waxaana ayga loo adeegsadaa
tijaabinta meelaha la garanin ama aan la daafeedin waxaanu socon karaa 10 mayl maalintii waxaanu qiimihiisu taagan yahay $15,000 waxaa kaalinta labaad ku jira maska loo yaqaano Lepidoptera albino Paul Beaton waxa uu soo saaray hidde-sideyaal la dhaxli karo ama recessive gene maxaa yeelay xardhanka huruudda iyo indhaha cas waxay u egyihiin midabka kubadda waana maska ugu quruxda badan caalamka dadku way iibsadaan waxaana ku dhaqdaan guryahooda qiimihiisu waxa uu taagan yahay $40,000 waxaa kaalinta koowaad ku jira faraska loo yaqaan farda carbeedka amba Arabian horse waa ka ugu weyn waana nooc farda ah oo daacad ah waxaanu ka soo jeedaa jasiiradda Carabta qaabka madaxiisu uu kala duwan yahay waxaanu dhawr fara badan amba bulbul ku leeyahay siinta iyo qoorta taasoo ka dhigaysa mid ka duwan kuwa kale oo aad u qurux badan waxaanu qiimihiisu taagan yahay $100,000 Mareykanka intaas ay maanta nagu eegay barnaamijkeena ku saabsan 10 xayawaan ugu qaalisan adduunka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh